kulan kale oo ah mid wada tashi iyo sidii xirfadlayaasha howlaha maraakiibta loo hormarin lahaa ayaa waxaa soo agaasimay injineer boole cabduqaadir maxamed cabdi oo hadda ka mid ah hagayaasha maraakiibta kusoo xirta dekedda weyn ee magaalada muqdisho. kulanka waxaa joogay macalinkii barashada cilmiga u bilaabay oo loo sameeyey munaasabad qada sharafeeda, islamarkaana ah guddoomihii machadkii culunta badda iyo kalluumeysiga ee la aasaasay 1971-kii cabdiraxmaan amiin maxamed. waxaana kasoo qayb galay kabtano, wadayaasha maraakiibta, saraakiil, injineero xilal kala duwan dalka ka haya, kuwaas oo dhammaantood kasoo qalin jabay machadkii badda iyo howlaha kalluumeysiga ee uu aasaasay cabdiraxmaan amiin. kulanka intii uu socda ayaa waxaa looga hadlay qaabkii ay wax ku soo barteen iyo sidii uu xaalku ahaa. injineer cabduqaadir maxamed cabdi iyo injineero kale ayaa faahfaahiyay ujeedka kulanka, waxayna si iskumid ah ugu mahadceliyeen macalinka shaqada soo baray. waxaan soo dhaweyneynaa direktoorkii iskoolka badda injineer cabdow, annagoo ka mid ah dhammaanteen araggii iskoolka dugsiga badda ka baxay oo sannado kala duwan ka baxay, lana bilaabay dugsiga badda jufcaddii ugu horreysay. wuxuu ka mid yahay maareeyaha guud ee dekadaha Soomaaliya, axmed cabdikariin. waxaan jeclahay inaan xasuusiyo waqtigii la aasaasay oo la bilaabay 1971-kii. wixii ka dambeeyna waxa waa talantaaliyay noqotay, loodlooday noqotay, ilaa aakhirkii ugu dambeysay uu iskoolka badda uu xirmay markii ay dhacday dagaaladii sokeeye. iskoolka badda intaan dhiganaynin waxaa jiri jirtay markii iskoolka la xiro, meesha iskoolaadka laga xiro, inaan magaalada joogi jirin, inaan caddayno waa hubanti. saddexda bilood oo iskoolka xiran yahay waxaan wala kala qaybin jiray cadale, eyn iyo baraaw kismaayo. inaan soo dhaweyno isla qadeyno macalinkeeni, maamulaheeni, barbaariyaheeni runtii ma la soo koobi karo. waxalaal waxaan ku tilmaami lahaanbo iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ah runtii dad badan oo aan isla soo dhiganay dugsigii badda aanu soo kala horeyno. ardadii aan iskuloodka ahayn dad aada muhiim u ah oo very important ah oo anaga meel fiican ku gaaray cilmiga badda, qaarkood waxay joogaan dekedda Berbera, qaar waxay ku jiraan jaamacadda Berbera ku taalay macalimiinkiiyiin, qaar waxay haystaan shipping agent sida Yuusuf Cali Nuur oo hataa maanta nool joogi lahaa, laakiin asaga kulli ka dhagaysan doono wabsaadeeda ama raadiyaal kulli ka maqli doono. Yuusuf Cali Nuur ka mid ah, Saciid Barkhada ka mid ah, Ibraahim Cusmaan ka mid ah, sanadkiisa Berbera uu jooga hadda markii ugu dambeysay boosaasi dadaa jooga. marka adiga Kismaayo xataa waxaa ugu dambeysay joogay Xoosh. waxaan xasuustaa 1977-kii markii aan kasoo baxay dugsiyada dhexe, waxaan garan weynay waxaa naloo waayay iskoolaadkoo yaraa. kadib waxaa la aasaasay dugsiyada farsamada. cabdiraxmaan amiin wuxuu ahaa aasaasihii dugsiga sare ee badda. injineer cabdiraxmaan amiin maxamed cabdo oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa mahadcelin ka sokow madaxda dowladda ugu baaqay in dib loo soo nooleeyo dugsiga culunta badda iyo kalluumeysiga, wuxuuna xusay in lagama maarmaan ay tahay maadaama dalka uu leeyahay xeeb aada u dheer. in calashaan qeyb aan ka qaadano annaga, haddii xataa oo Turkiga qaatay, waa inaan annaga ka qeyb qaadanaa macalimiinta, aynu kuwa bannaanka jooga, dad badanaa bannaanka jooga hadda ay nooga qeyb galaan. yaa la sugaa marka hadda? yaan sugaynaa annaga kayre iyo farmaajo. annaga waxaan ka rabnaa hadda in dugsigan ay xoojiyaan calashaan. waa laf dhabar, waa laf dhabar hadda, waa laf dhabar. dadka kaadriski waa haysanaa annaga, fiiri, waxaan haysanaa kabtanadii, yaa haysanaa injineeradii, yaa haysanaa kulli waa haysanaa. maxaa naga maqan hadda? insha allah tawfiiq iyo khayr inuu ilaahayna waafajiyo. aad iyo aad u mahadsantihiin. muuse maxamuud jiisow, star tv muqdisho.